توس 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 عبد الرزاق لقل شركة يا محل قبل نسل وارانو دا عبد الرحمن العظيم ما ينبقوله واروان اوغني هذا العظيم انه كاكع ميشا لقل شركة الى حريت هل نمبي يسهينو نحي ساقة صلاة ديبانو قو قويني مروح ما لوسو شبه بيلينو نمبي كلبح الآية الى اي حالي تكلبح الآية ساقة صلاة ديبانو كلخي منو كل قو قوينو كاكع ميشا ما انتو حان دي وضع قيبت ودن بيساء عبد الرزاق احمد علي القنبيري وحان دي وضع ان بدن بيتش بهدو كشاكيين قرقربان عاوية نبوح كلان نحلي روبان نكال قري وان اسويني او عدوي نمو اركن مؤتشسوين بغن و هلقن كي اي اسنم كوچرتي وحبن بي عركتين حدبا يدلو حاجرتا درقيق لو صوفي اهو قيب كاهايد هلقن كي هلقن كي اسنم لبا قيب اطبوها و قيب خوبسني oo noqonaya garabkii hubaysnaa iyo garabkii kale iyagu inta badan ay sheegaan ee saacadii jiray dariiqada ah ama qadriyada ama suufiyada hadii jeer markay ku sheekeynayaan walu soo dareen sheekada kasto aysan milada waxaan daawanay qaybo badan oo ku saabsan Cabdi Rasaaq Ahmed Cali Gambayre wuxuu isagu inuu xaqiijinayo intee goob joogaa waa hay abdu saabul war halkii anagu aan kala qabsaday anagu waxaan uga soo joogay baqash sheekeynay wax la iga sheekeyay oo maqlay waxaan u soo joodan halkaan nimankaan ka sheekeyay halgan ku haa halgan ku labo halgan ba socday ila xuduud ka talaabaysan meel buu xuduud baa ka akhriisan waxa la idin tan waa u dhamaatay dawladdu isan ba dhalaysa hadaa baqdan oran weydan sidaan dib u soo noqon ba maysan hore wuxuu rii qaar baynta loo diray galbeedka ayay baqayno dib looma aragba labadeed iyo wuxuu inta meelba ka khudbadeeyno ayaan wallahi ariye loo urunayo askarta haysta ayuu ka kaxaysan yahay dibkuley waxa shardi inuu ahaa midahan xuduudda maalinta ka talowdaan ma maqashi SNM gudaha ku jirta bisa SNM bixiriyahoodu ugu tagtay hadaan maqashan SNM gudaha ku jirta waa fulisay shaqadiini waana dalacdeen haddaad SNM oo bisiskoodu jooga u tagtaan waa ganaaxantiin shaqadeen baydan qabtaan dibna u soo noqon maysan anaguna kitaab quraanana waan u wadnaa fariina waan u wadnaa arki mayno una tegi mayno maalinta gudoomiye noqdo ayaanu kitaabkan u ganaa fariintan u sheegayna kulba wuxuu yiri maalinta wax ku daray nin aan lacagna doonaynin naagna doonaynin lacagna doonaynin oo mayri ah ayaan ilaahay weydiisanay inuu sheegayo oo maragu qabsanaya sidii awl ba markuu barnaamijka waday aa uga barateen dadno loo joogay runtii waxaan nagala bakhaylina commentiga iyo like-ta iyo share-ta waa loo dhiirigelin oo mahadsantihiin.